halkan waa wadada Afisiyooni ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waa halka goodow uu ka dhacay qarax lala eegtay shaqaale ka tirsan weynka Soomaaliya oo goobta maray. Gaari laga soo bixiyay xaaladaha qaraxa oo saraakiisha amniga sheegeen inuu waa nooc loo yaqaan sheerifta ayaa qaraxan fuliyay. Waxaa soo jiray khasaare qaraxan ka dhashay isku jira dhimasho iyo dhaawac. Goobta qaraxa waxaa soo gaaray gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qoroole, iyadoona halkan uu warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Raacali wuxuu sheegay in khasaaraha qaraxan uu yahay 5 dhimasho iyo sidoo kale 5 dhaawac. Sidoo kale waxaa jira burbur soo gaaray gaadiid halkaan maraya goobta qaraxu dhacay. Ilaahay baa mahad leh noo dhib yaray khasaarada halkan ka dhacday. Sidaa meeshan u jeedaan runtii khasaara dhacday. Sida cadowga joogtada ahayd uu bartilmaameedsanayay dadka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed iyo shaqadoodii unbay halkii ka sii wadaan. Qarax ayaa saaka halkan ka dhacay. Khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa 5 askari iyo 5 qof oo rayid ah. Wax dhiba oo hadda inta ka badan oo aan ognahay ma jiraan. Cidda la target gareeyay iyo sababta loo target gareeyayna baaritaanada la sameeyay ay kusoo bixi doonaan. Waa ujeedaan kuleeyahay gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay. Innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhamaado. Laakiin gaarigaan ku jirnay maana joogsan horaan u sii soconnay. Meeshaan marka khasaaradaasi hadda ka dhacday waxaan baari doonaa laamaha amniga wixii jawaabana haddii Ilaahay yiraahdo marka ugu horeysa oo baaritaan ku dhamaado ayaa la idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale ku sii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga ilaalada amniga loo xoojin lahaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa roonayn dadaal badan iyo waqti badan la bixiyey. Haddeerna ma cabsi geli karaan. Dacadugu shaqadii soo wataa inuu ah inuu wadanka burburiyo ah, annagana shaqadeena wadanaa inaan dalka badbaadino ah. Dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. Waa waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhahaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. Waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is-ilaaliyaan. Cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaalida dhibaateeyaan. Annagana insha allahu tacaala waxaan sida caadada ahayd isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadino. Dadka Soomaalida waxaan leenahay nala shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, guryihiina jooga, inta wax isbedelayaan yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysanina annagana ha naceebaynina idinkana naftiina haliginina guryihiina jooga waa mahadsantihiin. Wax hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay 5 askari oo dhimasho ah, 5 qof oo rayd oo dhaawaca iyo gawaaridan meesha ku burburtay. Annaga ma raban badici doonto haddii Ilaahay yiraahdo cadowgu inuuna nii jabiyo intaan annaga shaqada imaana dad kale oo Soomaalida shaqadan soo waday innaga haddaan wadnaa dad kaleo naga dambeeya Soomaalida amniga inay ka shaqeeyaan waa sigudi doonaan. Al-shabaabna nagama adkaan doonaan intay saas u qaraxiyaan isla markiiba nadaafaddaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa 10 daqiiqo soo socota wadadan in la furo ay sideedii ahaato. Waa mahadsantihiin gudoomiye. Magacaygu waa Anad Karama, waxaan ka socdaa radio kulmiye. Amni darada magaalada Muqdisho marka la fiirsho maalmihii dambe kore u korortay, xalay ilaa iyo shalay, dhalinyaro badanaa magaalada lagu dilay oo degmooyin kala duwan lagu dilay. Maanta ujeedaa qaraxa dhacay, marka ma moodaa gaabis dhanka amniga saraakiisha inuu jiro? Duu markasta oo siyaasaddu qalqal gasho amniga iyo siyaasadda inta badan isla socdaan. Markasta oo siyaasaddu qalqal gasho amniga run waxaa oo aan la qari karin inay saameyn ku yeelanayso. Markii dadkii amniga loo xilsaaray ay rabaan inay amnigii ka sii ganacsadaan dhibaatadii waa ka sii cuslaanaysaan. Waxaan rajaynaynaa marka hadda sidaan idiin sheegay aniga meesha kale fikir doonahay ayaami la soo dhaafay waa roonayn. Waxyaabaha yar oo tuugeysiga iyo ceel xaafadeedkii iyo waxyaabahaas dhammaan waxyaabihii weynaayo dhibaatada ahaa waa ka nabad qabnay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan sii xoojino. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe faraha ka baxday. Markii loo fiirsho dhanka amni darada magaalada, waxaa saacadii lasoo dhaafay magaalada lagu diray dhalinyaro kuwaas oo xilligii la dilay la sheegay in laga dhacay taleefanadooda. Waxaa xusid mudan in qaraxan uu ku soo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka jiray bannaanbaxii qabqaabinaya mucaaradka Soomaaliya, iyadoo la faasay in dowladda Soomaaliya ay bannaanbaxaasi diidan tahay. Hanad Maxamed Karame Kenyan, Muqdisho. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.